taliyaha nisa fahad yasin haaji daahir ayaa qoraal uga soo jawaabay hadalkii shalay ka soo baxay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ee ahaa inuu 48 saacadood jawaab lagu qanci karo ugu soo gudbiyay isaga taas oo ku saabsan kiiska ikraan tahliil faarax rooble ayaa shalay qaaday warbixintii hore uga soo baxday nisa iyo fahad qoraal hal bog ah oo fahad yasin u diray rooble ayuu ku sheegay inuu rabo inuu faahfaahinta kiiska ikraan ka hor sheego golaha amniga qaranka oo ah farmaajo taliyaasha ciidanka wasiirada amniga gaashaandhigga ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka banaadir waa jawaab lama filaan ah oo timid xilli ay 24 saac wax ka yar ka harsan tahay muddadii uu rooble u qabtay fahad yasin xaaji daahir haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa 4 arrimood oo ku dhex jira qoraalka fahad iyo waxa la gudboon ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble kow qoraalka fahad wuxuu sheegayaa inuusan rooble wax tallaabaha qaadi karin saacadaha ka dhiman waqtigii uu qabsaday rooble waxaa loo diray shaqo cusub oo ah inuu ku qasban yahay inuu sugo inuu farmaajo iclaamiyo shirka golaha amniga qaranka uuna sugo shirkaas haddii uu rabo inuu helo warbixinta kiiska ikraan si kale kuguma siin karna warbixinta ayuu u dhigan yahay qoraalka fahad golaha amniga qaranku muddo dheer ma shirin waxay u muuqdaan golo kala tegay rooble marka koowaad xujo ayaa la hor dhigay weliba waqtiga shirka la qabanayo isaga ma qusayso oo warbixinta fahad waxay dalbanaysaa in farmaajo iclaamiyo shirka labo ra'iisul wasaare rooble waxa uu dalbaday in isaga uu fahad u soo gudbiyo jawaabta baarista kiiska ikraan laakiin fahad waa uu diiday wuxuuna dalbaday golaha amniga qaranka tani waxay ka dhigan tahay adigu ma xukuntid ammaanka dalka waa diidmo labaad iyo sidoo kale inaan ra'iisul wasaarihii dalka keligiis lagu aamini karin sirta qaranka saddex fariinta fahad waxay awooddii ammaanka u soo celisay farmaajo haddii uu rooble aqbalo in la qabto shirka golaha amniga qaranka micnuhu waa inuu shirkaasi guddoomin doono farmaajo xitaa haddii markaas lagu qanci waayo jawaabta uu fahad keeno cidda go'aanka ka gaaraysa ee shirka guddoominaysa waa farmaajo rooble si toosa ayaa looga tuuray kiiskii waxaa la dusha saartay afar iska horimaadka farmaajo iyo rooble jawaabta uu bixiyey fahad yaasiin waxay iska hor keeni kartaa rooble iyo farmaajo oo isku qabsan doona hoggaanka ammaanka dalka waxay soo noolaynaysaa farmaajo rooble wuxuu kala horay baarlamaanka hortiisa ka sheegay inuu qaatay mas-uuliyadda ammaanka dalka laakiin qoraalka fahad ayaa taas beenin kara haddii uu shaqeeyo haddaba maxaa laga filan karaa ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble sida muuqata rooble waa la inkiray waxaa la istusay isaga iyo farmaajo waxaa loo sheegay inuusan ammaanka dalka isagu mas-uulka ahayn waxaa kaloo loo caddeeyey dhammaadka arrintan inuusan isagu lahayn waqtiga arrinta la dhammayn karana waa laga badiyey saacadihii uu qabsaday haddii uu rooble markii horeba daacad ka ahaa inuu xalliyo kiiska ikraan kuma qanci doono jawaabta fahad ayay leeyihiin dadka isha ku haya kiiskan balse haddii arrintu ahayd wax la wada ogaa rooble waa loo sameeyey dariiq uu ku baxsan kara hadda haddii uu ra'iisul wasaare rooble awoodi waayo inuu xilka ka qaado agaasimaha hay-adda nabad sugidda uma badna inuu sii hoggaamin karo mashruuca doorashada iyo ammaanka dalka waxaana bannaanka imaan doona itaaliyaridiisa wuxuu rooble dhex taagan yahay xaalad uu ku tijaabin karo awooddiisa uuna cadaalad ugu raadin karo ikraan tahliil faarax lama yaqaano midda awood badin doonta warqadda fahad iyo warkii xalay ka soo baxay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble maxay kula taadeen.